بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر هل كان وحاو نيوغا بلابن إذا سورة الصاد أياك بلابن مركي سورة الصافات إنو ما تكدي سورة الصاد وسورة مكي أول ما جاعدنا وحا لقاتي آيات أقوه الرئيسة أول كده صاد بلقاتي لقاتي لقاتي مركي وسورة مكي وقرآن كي سورة دقي إنسوس النبي سوه جيروني صلوات الله السلام عليه بي كمتا موضوعات كي كهل ليس سورة دان هذا الصور دافني أمي كهل لدون تاع والصور كمكي قاعد موضوعات كي انت بدن كهل لاني أي علاجيات تاو بي كهل لدون تاع معنا بسم الله ما يعلن كب الله وإنا سورة دا أليه الرحمن نحريس قود كتل ماننا وأضم هذا وذا قادي الرحيم مدقارنا كتل ماننا أو مؤمنين دقوني كوا صاد الله يقارنا أجدد كليه معنى هذا الله قرن والقرآن قرآن كيبان كبارتي ورب ليه قرآن كي ذي ذكري حسوسين تأصاحيب كاها ايه محايا شيء قالوا قدارني ما الأمر كما يقوله الكفار ساسي معنى قرآن كي حسوسين تأصاحيب كابان كبارتي أرين كسي قال لي رهي معها ساسي معنى وقال محايا هذا إله الرسول مصادرين بيدهن سامعه إله حل متكلية ما هو فربذي هاي بينه سامع إله أضو مدو مركز لنتان كذب صو صار ما يبينه سامع فاسمع يعني شيء قال لقول دارنا يو هذا الكودي بيني تيسوي ولا بيني يساس ربك دارنا يا سبحانه وتعالى صاداس مركز وحي كم تهاي حروف تي أنصر الله بدن كوسا مرنا يا حروف المقطع على إذا هذه صورة هذا لقول باللوضة سيدا وقف عن وحي لنا إله علمي جد إن لو دهيو oo faraha looga qaaday ku fiican tahay waxba laga garan maayo quraankii baan ku dhaartay wal quraani quraankii baan ku dhaartay quraankii dhikri dhikri dadii laba macnaba waa ka suurowdaa in sharaf laga wado wa innahu la dhikru laka wa li qawmika wa sawfa tusaluna quraanku waa sharaf oo dadkii qaatu sharaf u yahay marka quraankii sharaf kala haa baan ku dhaartay ee sharafka uu saaxiibka ama quraankii dhikri ay dhid tazkiri xusuusinta uu saaxiibka oo dadku xusuusinayaayo waaninayaayo wanaag u sheegaya xumaan uu kala dagaalamaya macna quraankaasan ku dhaartay mal amru arrinku ma aha kama yaquluhu alkufaru qalasay leeyihiin iyo mabda ay wataan ma aha arrinku ee waa ka gadisan yahay insaa uu jawaabtu ay tahayna waxaad ka garani markiiba gaala laga hadlayo arrinkoodii la galay bal arrinkuse balse fii izzatin qabdiya isla weynan dhexdii bay ku sugan yihiin iyo washiqaaq khilaaf ya bin Umar saasi ku sugan yahay kam badana ahlakna intan halagnay min qablihim iyaga hortood min qarnin qurun intan halagnay farabadana fanaadaw markaasay dhawaaqeen quruntii horey loo halagay waqtiga cadaabku ku yimiday dhawaaqeen walxaal bay dhawaaqeen laa taxiina manaasin ay laa talxiinu waqtiguna uusan ahayn xiina manaasin waqti alcarr waqtigaasay dhawaaqeen macna macnaheedu waxa weeye arrinku qur'aankan ku qaartay xusuusinta u saaxiibkee arrinku say gaala sheegayaan ma aha laakiin say sheegayaan meehe gaaladu kuwan gaaloobay isla weynan bay ku sugan yihiin iyo khilaafid ay khilaafayaan nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay isla weynanka macnaha waxa weeye nebiga yasayaan oy leeyihiin ma annaga oo intaas soo jirnay oo odayaal rugcadaa iyo wada salaadiin iyo aftahan iyo yani murtila rag murtilaya nagu jiraan ayaanu wiilkan yarka ahee da'da yar yaanu raacina miya kibirka iyo isla weynanka iyo qabkaasaa marka laga wadaa cizad inta laga wadaa saas wey macna cizada asalkeeda waxa la yidhahdaa alqahr walghalaba la yidhahdaa adkaanshaha shay laga adkaadaa cizada la yidhahdaa iyo xooga la yidhahdaa halka laakiin waxaa laga wadaa ruuxi markuu xoogaa qab iyo kibir isgeliyo wuxuugaa cid walba inuu ka sarreeyo ka adag yahay buu yani waxa weye cidi qaadinaya saa daradeed baa cizatin flooyin marka niman kibir iyo isla weynan ku jiro waxaa kaley ku sugan yihiin shiqaaq shiqaaqa khilaafka la yidhahda oo shayga la khilaafo la garab maro asalkeeda shiqi baa laga keenayo labada ruux ee iskhilaafsan midna dhankaasuu maraa midna dhankaasuu maraa yacni waxa weye meel ma wada maraan soo maa sidaa wey marka nabigay garab mareeno dhinac kaley mareen oo mabaadii kaliya dhaqamo kaley qaateen kibir baana u geeyay arrinkaa isagoo iyo isla weynaan iyo qab ay iskala wen yihiin nebigu wuxuu la yimid salawatullahi wasalaamu calayh bal alladiina balse alladiina kuwa
kafaruu balse waa intiqaaliye wey, bal wareeg oo hadalkii ka wareeg oo mid kale u wareege. Alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii cizatin qab iyo isla weynan bay ku dhex sugan yihiin, ay xaqa iskala weyihiin, iyo washiqaaqin dhinac marid iyo khilaafid ay khilaafsan yihiin xaqa macna. Kam ahlaknaa qablahum min qarnin, waa goodi maka hanjabaad wey. Hadday xoog sheegteen oo qab iyo isla weynan ay ku jiraan, kuwa ka horreeyey oo fara badan oo quruumo ah ayaanu halaagnay buu rabbilaahi subxaana wa tacaala. Kuwa markaanu halaagno cadaabkii alle uu ku yimid oo ay arkeen oo indhaha ka qaadeenna, markaasay dhawaaqeen ayadoo xilli la carar aan la joogin, xilli dhawaaq iyo carar uusan waxba qabanaynin ayay dhawaaqeen macna. Wakam qasamna, oo kale la micno, wakam qasamna min qaryatin kaanat daalimatan wa anshanaa bacdaha qowman aakhariin falamaa axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Saas way macna, markay dareemeen cadaabka ilaahay inuu soo bilowday yay markaa rucle iyo orod galeen macna, oo xaggee loo fakan, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa usribtum fii, war barwaaqadii iyo guryihii iyo deegaamadii dib ugu soo laabta, carar maanta ma yaale. Saas way macna, walaa taxiina manaasin, waqti la carara lama joogo, intuusan cadaabku imaanin baa tamaabushiyo diyaar garow la galaa oo la diyaar garoobaa. Laakiin cadaab alla hadduu soo bilowdo, dhawaaq iyo cabaadna waxba qaban maayo, meel loo carari karana ma jiro, meelna looma baxsan karayo macna. Saas wey marka waxa weeye, sidii kuwa ka xoog badnaa baan halaagnay, bal iyagu maxay dhan yihiin wey, kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay, min qablihim ayaga hortood, oo min qarnin quruumo ah, ummado ah wey macna, ummadihii faraha badnaa ee ka horreeyey wey, ee sheekooyinkooda in badan laynoo soo sheegay. Fanaadow, markaasay dhawaaqeen ummadihii hore la halaagay, naadow way dhawaaqeen, walaa talxiinu laatadu, laysa oo kale camal fashaa, labada ismigeeda iyo ficilkeeda mid, ismigeeda iyo khabarkeeda mid baa la gooyaa haaliban marka ismigeeda meesha ka go-a. Waxaa la oranayaa walaa talxiina manaasin, walaa talxiinu waqtiguna isagoon ahayn, xiina manaasin waqti la cararo oo la fakado, isagoon waqtigu ahayn bay dhawaaqeen way macnaha carar maageen wey macna, waqti la carari karana maho, cadaabkii bay soo bilaabayba. Saas wey macna. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. وعجبوا ويانا أن جاءهم إنو إيمي الدرتين منذر من أدقاء منهم أيها كمه. وقال الكافرون قال ذي وحيدا ذين هذا متكن ساحر واسحر رؤية فلن فلوي كذاب. أو هذا نبذين بضا النبي يكون شهدا صلوات الله وسلام عليه. أجعل الآلهة ما إله ياشيب وحكرق فرها بضنا إلها هل إله ميكرق واحدا أو مدع ma hal ilaah buu ka soo reebay wixii kaloo dhan intuu daadiyey. Inna haada arrinkaas oo hal ilaah keliya rumeeya la shay-un shay weeye cujaabun oo la yaabli. Wandalaqa waa dhaqaaqeen almala-u madaxya weyntii kaakacday oo dhaqaaqday oo minhum kuwaa ka mid a animshuu iyagoo odhanayo ku dhawaaqaya animshuu war socda, iyagii baa isla hadlayay umshuu socda oo wasbiruu ku adkaysta calaa aalihaatikum war ilaahyaashiina ku adkaysta inna haadaa arrinkani la shay-un shay weeye ninkani wuxuu inoola yimid la shay-un shay weeye yuraadun oo loo jeeda waa shay dan laga leeyahaye war ha lagu sabro ilaahyadii ha lagu adkaysto. Maa samicnaa maanaa maqal bay odhanayaan bihaadaa arrinkan uu la yimid fil millati diintii dhexdeeda maanaa ku maqlin alaakhirati ee ugu dambaysay diimaha in haadaa kani ma ahaanin uu la yimid ila ikhtilaaqun been abuurad may wax kale ma ah. Saas wey macna, waxay leeyahay aayaadkani waxay ku soo degeen nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ayaa niman awowyadii ah dadkii ugu horreeyey la dagaalamay ee wax ka wadi kari waaye ee ka hor yimid awowyadii bay ahayeen. Nimankii awowyadii ah markay kari waayeen oo uu wax walba ka diiday si walba yeeleen xoolay u bandhigeen, war ma xoolaad doolaysaa, xoola haddaad rabto xoolaanu ku ururinayn waanu ku dharjinaynaa inaga daadhibkaadoodo, ma haween baad rataa, gabadh miyaa rataa, carab naagta ugu qurux badan baa laguu guurina inaga daa waxaabood, ma boqortooyi iyo madaxnimaad rataa, madax baanu kaa dhigan inaga daa waxaabood, wax walbay ku dayeen, way keri waayeen. Markaasay waxay uga dacwoodeen adeerkii abu daalib oo markaa noolaa, ayna ku qadarin jireenoo intuu noolaa maysan u dhawaan jirin nebiga salawatullahi wasalamu aleyh. Abu daalibna gaal buu ahaa, ninkaan soo marnay wey, innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa, ninkaan kusoo marnay wey qisadiisa macna. Abu daalib oo adeerkii marka uga dacwoodeen waxay yidhahdeen wiilkan yarkee dhashay ilaahyada nebi iyo dhaqanka nagii baa laga kari la'yahay, waxaan rabnaa inaad nooga garsoorto, naga qabo,
ilaahiisa iyo diintiisaba waa u daynaynaay ilaahyadanada iyo diintanada hanoo daayin. markaasuu nebigu yacni adeerkii abu aalib baa u yeedhay, odayaashiina waa la fadhiyaan. markaasuu ku yidhi adeerow, odayaashan waayeelka ahee awowyada ee macnaha waalidka ku ah way kaa dacwoonahayaane maad iska daysid oo waxooda u daysid. markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi adeerow, wax kaloon anigu ka raba ma jirtee, hal kelimo uun inay i dhahaan baan raba bas. kelimadaana weliba iyaga dantooda ku jirto carab iyo cajim oo dhan bay ku qabsanayaan hadday kelimadaa yidhahdaan. adduunkao dhan baa hoostooda soo geliya, halkaa kelima un ha yidhaahdaan. abu jahal oo meesha fadhiya marka soo booda wuxuu yidhi yacni hal iska daayo toban baan kuu odhanaynaa, sheeg buu yidhi maxay tahay. markaasaa wuxuu yihi nabigu sallallahu alayhi wasallam, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaan, carab iyo cajim baad qabsanaysaan. laa ilaaha ila allahu macnaheeday fahmayaan, marka nimanku niman carab awli, luqada lagu hadlayana waa carab, luqada qur-aanka kusoo degana waa luqatu lxijaaz. waxay fahmayaan laa ilaaha ila allah inay asnaamtii oo dhan laga guuray oo kulli ay wada burburinayso oo subaxda ay qiraan ka wada dhaqaaqi doonaan. markii intaa uu ku dhawaaqay ayaa markay intay maryahoodii qaateen oo kabaha qaateen oo dabada jafjafteen ayaa marka la kaakacay. hadalkabay marka ku hadleen, waa ka hadalkoodii alla inoo soo guuriyay subxaana wa tacaala. yacni waxay la yaaban yihiin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh mabda ugu yeedhayay ee tawxiidka ah yay la yaaban yihiin, asaguna wuxuu la yaaban yahay qaabkay u dhaqmayaan. marka shay lala yaaba iyagaa watee nebigu ma wato wax lala yaabo macna saas wey. marka marka horeba la yaabka waxay ka bilaabeen in nin ayaga ka dhashay loo soo diro oo iyagoo kale oo binu aadan ah, la yaabka halkaasay ka bilaabeen. maxay filayeen? malaa'ig loo soo diray filayeen, oo ilaahay bashar buu soo dirsan baaba laga dhaadhicinaya. markaasaa waxay yidhaahdeen waa saaxir beenaala. maxay saaxiibnimada kula maageen? saaxiibnimada waxay kula maageen dadka cid alla ciddii wax ka dhagaysato qur-aanka ka dhagaystaba qalbigiisuu saamayn ila waa qur-aan, qur-aanka ciddii si daacada u dhagaystay laabudda qalbigiisa waa inuu saamayn ku yeesho, waa inuu raaco. markaasaa waxa ninkan kadaata khatarta ah ee sida saaxir ilan suxaradaa dadka qalbigooda jiitee ee quluubtiiba kaxaystoo dadkii uun macnaha jiidanayahay sixir buu ku jiidanaya. midda kaleeto reerkii oo wada degan oo aabbihii iyo hooyadii iyo odaygii iyo kulli la wada socdo oo baatilkii lagu wada socdo iyo shirkigii ayuu wax u sheegiyo wiilkiibaa rumayn, reerkiibaaba dagaal ka dhex taagan yahay ama odaygiibaa raaci, reerkiibaa dagaal ka dhex taagan yahay. marka yufarriqu bayna almar'i wa zawjihi, reerkii iyo dadkii wada joogay ee helada ahaa yuu kala kaxaynayo, sixirkaasaa sameeyay macna. saa daraaddeed bay saaxir u leeyihin, waa saaxir haddana beenaala ah oo macnaha been badan wayay ku yidhahdeen macna. mabdiuu soo jeediyey markaa lena waxay yidhahdeen ma ilaahyadii faraha badnaabuu hal mid keliya ka dhigay, wakaa midkay la yaaban yihiin. ma wixii ilaah aan soo ahaan jirnay hebel iyo hebel iyo hebel ha laga taga miya, oo hal mid keliya ha la qabsada, waxaasi wax la garowsan kara maaha wey macna, wax la yeeli kara maa, sidaa wey macna. arrinkaasi waa arrin lala yaabay dhe, waa dhaqan ay kusoo weynaadeen oo kusoo ciraysteen. mid ka wanaagsan haddii loo keeno oo kana xumaantiisa loo muujiyo, hadda ruuxii cid shay ku ciroobay wuun ku geeriyo, saasay u badan tahay. ruuxii wuxuu kusoo ciroobo lagama karo. marka waxay la yaaban yihiin tawxiidkii iyo ilaahay, shirkigiibaaba la qumaba macna, qumanahooda qoorta loo geliyey. markaasaa waxay yidhaahdeen war ninkan inaan karayna ma ahee, waa markii isugu keen dambaysay, soo awowgii sidan ma ah, waxaan u jeedaa adeerkii intaan u keennay soo maynan kari waayin oo innagiiba daalac inooma raacin, wax dambe oo marka dib dambo haba yaraatee aynu yacni tanaasul iyo inuu waxaan ka taga aan uga rajaynayna ma jirtee, warnimayow ha la kaakaco oo ha la socdo oo ha lagu adkaysto ilaahyadii, ha lagu adkaysto, ha lagu adkaysto. waxay yidhahdaa nin la gilgilayso ma nimanka la taabay, oo nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi si adag buu tawxiidka macnaha u dhex geliyey oo ilaahyadoodiibuu macnaha xumaantoodii bannaanka soo dhigay. marka warnimayow tabar kale lama hayee, bal ilaahyadii gows dameedkaa lagu qarina wey macna, yaan laga tegin. kuwaasay isu dardaarmayaan macna. waa arrin loo jeeday ina haada la shay-un yuraadu, yuraadudaa waxay ka wadaan waa shay uu doonahayo oo marna uusan ka tanaasulayn sina aan looga karin, ujeeduuna ka wataa oo wuxuu doonayaa inuu inagaga saramaro madax inoogu noqdo, marna marnaba dayn mahaye, warnimayow ilaahyadii iyo mabdiigii ha lagu sabro macna, oo yaan laga tegin. markaasaa waxay yidhi war waxaan waxaan weliga nama qallayba ma ah, diintii diimo alla soo dejiya ugu dambaysay waxani kuma oolin, oo hal ilaah keliya hal caabuda, diintaasay ka wadaan. culimada qaar waxay leeyihin waxay laga wadaa diintii nasaarada, diintii nasaarada maxaa yeele kristankii waagaa jiray
iyo nasaaradii waagaa jirtay kitaabkii injiil ahaa intay taxriifiyeen oo tawxiidkii ku yaallay bedeleen bay shirki u bedeleen. tasliiskan hadda ay rumaysan yihiin oo saddex ilaah oo haddana hal mid ah mabdaasay rumaysanahay. markaasaa waxay moodayaan nimankan carabtii saddex ilaah in kitaabkii injiil ahaaye ciise lagu soo dejiyey saddex ilaah ay ku yaalleen saasay la tahay. war diintii ugu dambaysay nasaaro naga soo gaadhay ilaah keliya kuma oolinin, dhowr ilaah baa ku taallay, waxaan xaggee buu ka keenay, wax la maqlayba maaha macna, saasay odhanayaan. waa been abuur odun marka saasay kusoo fadhiisiyeen. waa wax isaga jeebkiisa uu kala yimid, kadibna ilaahay uu ku masabitay oo alla uu dusha ka saaro alla igu soo dejiyey uu yidhi macna. wa cajibuu way yaabeen, an ja'ahum inuu u yimid daraaddeed bay la yaabeen, mundirun mid diga oo minhum ayaga ka mid a, ayaguu ka dhashay waa jinsigooda wey oo waawiilay dhaleen. wa qaala waxayna yidhaahdeen, alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa kani saaxirun waa saaxir weeye, kadaabun oo haddana been badan wey macna, aada u been badan, kadaab macnaa siiqatu mubaalaqa wey. ajacala alaalihata, ilaahyaashii miyuu yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah miyuu ka dhigay, intii la caabudi jiray ee faraha badnayd miyuu hal keliyo la caabudo ka soo reebay? kaa iyaga laftooda way qirsanaayeene, laakiin kuwo badan in lagu garbodo saasay rumaysanaayeen macna. inna haadaa, arrinkaas oo hal ilaah keliya hal la caabudo, ilaahyadii kalena hal la tuuro ah, la shay-un waa shay oo cujaabun la yaable, aada wax loola yaabo wey macna. cujaab iyo kubaar iyo macnaha waxa weeyaan waa shayga macnaha marka lagu xeeldheera waa shay cajabkiisa iyo layaabkiisu aada xeeldheer tahay wey macna. wanطalaqa, way tageen, almala-u madaxyaweyntii iyo odayaashii waa tageen, oo minhum ayaga ka mid a, qaa'iliina xaal ay leeyihiin bay tageen, an imshuu ay imshuu, war socda, war horay u socdo oo macnaha waxa weeye ku adko imshuuda, ama macnaha waxa weeye socda oo cagta sii hayo ha soo laabanina wey, ama macnaha imshuu macnaha istimraara oo kusii sugnaada waxaad haysateen, labada waa suurtagal. an imshuu socda, oo wasbiruu ku adkaysta, calaa aalihatikum ilaahyaashiinnii ku adkaysta, oo warnimayow xaaladdu khatar bay taagan tahay, war yaan laydin leexsanin oo yaan laydin duusanin ninka ha layska jiro oo gows dambeedka ku qanina hidiya dhaqan wixii lalahaa wey. inna haadaa, arrinkaasi, la shay-un shay weeye, oo hal ilaah la caabuda ah, shaygaasu la shay-un shay weeye, yuraadu oo la doonahayo oo ujeeddo uu ka leeyahy wey macnaha. waa shay laynoola yimid oo kolley waxbaa laynagaga rabaaye oo waxbuu ku rabaayo inuu taxqiijiyo hirgeliyo fuliyuu rabaaye, wax laga karina ma ahe, warbal ilaahiyadii ha laysu dardaarmo, saasaynu isu dardaarmay, ha lagu adkaysto. maa samicnaa, maanaan maqal, bihaadaa, arrinkaa maanaan maqal, filmillati, diintii dhexdeedii maanaan ku maqal, alaakhirati, ee dambaysay, oo macnaha injiil iyo nebi ciise diintii lagu soo dejiyey, maanaan maqal, arrinkaa dhexdeeda maanaan ku maqal, oo ilaahyo badan baana soo gaadhay inay rumaysan yihiin, niman kale injiil baanu raacsannay, waa beentood wey haddii saas la yidhaah, ama ma ahe filmillati alaakhirati, diintii u dambayseen awowyadana kasoo gaadhnay, saana waa la dhahaa, oo awowyadanada dhaqankan kasoo gaadhnay, mabaadidan kasoo gaadhnay, kuwii ugu dambeeyey kuma hayna arrinkaa isaga. in haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun, been abuurad mooye, wax kale ma ah, waa un jeebkiisu kala yimido isagaa samaystay, waxbuuna ku doonayaa ee macnaha meel kaloo laga keenay ma ajir. maxaa yeelay kutubtii horena waafaqi weyday, oo kutubtii hore annagayna waafaqsanto, ilaahyadu waa badan yihiin, saasaa ku taalla wey macna. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أأنزل هذا القول بي سي وضعنا أأنزل ميا لسو دجيي عليه دشي سميا لو سو دجيي الذكر ما وحي با دحدي سلو سو دجيي من بيننا مختارا حالو يا ميد لغا دورتي من بيننا دحد نض ما دحد نض انت لغا بخو لغا خشي يا وحي لو سو دجيي مساسان ويل ونور رومين بل saas ma aha arrinkuye hum iyagu fii shakin shaki dhexdii bay ku jiraan min dikrii waxyigayga iyo qur'aankaygay shaki kaga sugan yihin balse lammaa yaduuquu maynan dhadhamin welibaysan dhadhaminin cadaabi aniga cadaabkaygana weli dhadhaminin hadalxumadaa waxaa ka keenaysa weli waxa ka dhalan ee cadaabkayga ah xanuunkiisaysan weli dhadhamin waxba ka ogeyn am cindahum am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika rabbigaa naxariistiisa khasnadaheeda miyaa agtooda ah kaydadka allihii alcasiizi rabbigii alcasiizi ee qaalibka addoomadiisa ka adkaa alwahaabi ee waxbixinta badnaa allahaas kaydadkiisa miyaa agtooda oo furayaasha iyaga haya miya am amase lahu ma waxaa u sugnaatay mulku samaawaati
cirarka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulka mulkigiisa iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa miyaa gacantooda ku jirtay hayaan. Haddii ay saa tahay oo samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa ay hayaanoo iyagu mulkooda ay ku jirto, falyartaquu ha fuuleen fil asbaabi asbaabta samooyinka lagu fuulo iyo jidadka loo fuulaay, ha fuuleen oo ha aadin wey maca. Halkaa waxaa ka soo maamuleen jundun ciidan maa ciidan uun ah, ciidankaasoo maa ciidan uun ah, ciidankaasoo hunaalika halkaa ah hadalku ka dhacayo ciidan mahzuumu weye, ciidankaasi mid la jabin, mid la jabinayo wey. Min alaxzaabi ciidankaasoo isbahaysatooyin ah kashambuur ah, ciidankaasi waa jabi doonaa bu rabbilahi subxanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye a unzila calayhi dikru min baynina, waa hadalkoodii oo nebigay u quudhi la'yihiin inuu ilaahay doorto subxaana wa tacaala, inuu ilaahay doortay u quudhi la'yihiin. Waxay leeyihiin ilaahay haddii uu cid uun dadka jasiiradda ku nool ama carabta nin uu ka dooranayo wax usoo dhiibanayo, in badan oo dhaantoo ka odaysan oo ka caqli badan oo yani waxa weye ugaasiya salaadiin baa nagu jirtee, kuwa muxuu waxa ilaahay usoo dirsan waay xiliyan marka madaxdanada inta laga xushay miskiinkan yaa wax loo soo dhiibtay miya? Saasaa macquul noqon karta macnaha lawlaa nuzila calayhi, macnaha aayaddii maxay ahayd hada alqur'aan, macnaha waxa weye aayad kaleeta macnaha jibtayo yacni maa lagu soo dejiyo qur'aanka, maa lagu soo dejiyo calaa rajulin min alqaryatayni caiim, saas macnaha nin oo labada magaalo ka mid oo nin weyn ah maa qur'aanka lagu soo dejiyo loo soo dhiibo? Yacni labada qaryay sheegayaan waa daa'if iyo maka, daa'if iyo mako, oo labada oday ee dhulka laga dambeeyo labada oday mualla wax usoo dhiibto hadduu wuxuun soo dirsanayo miskiinkan aan la aqoonin ee macnaha agoonka ahe markuu ilaahay wax usoo dhiibanayo, saasay leeyihin macnaha. A unzila calayhi dikru min baynina, saasay leeyihin. Saa daraaddeed baa jawaab la siiyo, rabbi baa gadaal uga jawaabay subxaana wa tacaala, dhowr jawaabood baa la siiyey. Jawaabta koowaad waxa weeye nimanka waxa loo kari la'yahay wax kale ma ahee waxigay horta ka shakisan yihin, qur'aanka alla soo dejiyey nebiga ku soo dejiyey kaashay ka shakisan yihiin soo dejintiisa. Ta labaad nimanku cadaabkaygayna weli dhadhaminin, oo cadaab bayba aqooninba cadaabka loogu goojinayo yaybasan aqooninba wuxuu galiya wuxuu gudayna garanaynin. Cadaab hadday cadaab aqoon ahaan lahaayeen waxyaalaha qaarkood maysan ku kaxeen, welibaysan cadaabkayga dhadhaminin wey macna. Waxaa looga jawaabi marka a unzila calayhi dikru min baynina, yaa waxaa la leeyahay ma iyaga ayaa kayd naxariista ilaahay kaydadkeeda iyo khasnadaheeda ma iyaga agtooda, ma iyaga haya furayaasha? Oo hadday furayaasha hayaan markaa cidday doonaan ay doortaan oo wax usii dhiibaan, cidday doonaanna ay garab mariyaan, ma markay leeyihiin ninkan anagu dooranay ee nala quman ee odayga ah waxa loo soo dhiibo, ma iyagaa ilaahay qaybiya naxariistiisa, ma iyagaa maamula? ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishata fi lxayaat, taasoo kale lamid tahay macna ma naxariista ilahay ba iyagu qaybiyaan, oo naxariista ilahay waxaa ka mid a ciduu ilahay rasuul ka dhiganayo oo dirsanayo waa naxariista ilahay qayb ka mida wey, ma iyagaa qaybiya? Markay leeyihiin daa'if iyo maka odayaasheeda nin ka mid ah loo dhiibo, talo ma iyagaa gacanta ku hayo ilahay kaydadkiisa naxariista alle kaydadkeeda iyo khasnadaheeda ma iyagaa gacanta ku hayo? Allahaasoo cizo ku tilmaaman wahaab oo wax walba bixiyo sidoodoo kale aan bakhay lahayn, ma iyagaa kaydadkiisa hay mise samaawaad iyo dhulalkiyo inta u dhaxaysa ayay mulkigooda leeyihiin oo iyagaa maamula miya? Hadday sidaa tahay oy saa sheeganayaan samada ha fuuleen, kor baa dhulka laga maamulaaye oo wax laga bixiyaa oo naxariista alle ka soo degtaaye meeshii wax laga maamulay ha aadi, miya aadi karaa? Dhul wax laga maamulo lagama maamulo ee cirkaa wax laga soo maamula oo rabbiga adduunka maamulaayo kor buu jiraa. Sidaa daraaddeed hadday waxbaan maamulaa leeyihiin meeshii wax laga maamulaya bal ha gaadheen oo samada ha fuuleen, maxay fuuli karaan masaakiintan meesha farfadhida? Saas wey macna. Hadday xoog iyo awood sheeganayaanna ciidanka ciidan uun ah oo waa la liidayaa markaa, ama ciidan ahoo ciidan weyn ahaaday ciidankaasoo meesha hadalkaasi ka dhacayo jooga hunaalika, ciidankaasi waa mid la jabin doono wey, oo ciidamada iyagu wataane markaa ku faanayaana waa la jabin doonaayo, waxaa jabin doona ciidamada ilaahay subxaana wa tacala oo nebigu wato salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la tilmaamayaa adkaashihii lagaga adkaaday Bedel iyo wixii ka dambeeyey ayaa la tilmaamaya, ciidankaasoo weliba isbahaysata ah
oo weliba keligood aan ahayne isgaashaanbuursi ahoo isu tegey qabaa'il badan oo isgaashaanbuursaday ah waa la jebin doonaa buu alla leeyahay subxaana wa tacala. Hadday xoog ku faanayaanna meel gaadhsiin maayo, saas wey. Aunzila ma lasoo dejiyey bay odhan, aunzila miyaa lasoo dejiyey calayhi nabiga dushiisa addikru, miyaa waxyigii iyo qur'aankii lagu soo dejiyey, min baynina annaga dhexdanada, ma dhexdanada inta laga doortoo laga xushay intaasoo oday oo ka khiyaarsan iyagoo jooga, miyaa waxyi lagu soo dejiyey? In badan baa ka mudnayd, bal arrinku saa meehe, hum iyagu fii shakin shaki dhexdii bay ahaadeen, min dikrii aniga waxyigayga iyo qur'aankaygay shaki kaga sugayay, bal arrinku saa meehe, lammaa yaduuquu weli baysan dhadhaminin cadaabi aniga cadaabkaygana weli dhadhaminin, cadaab bayna garanaynin oo weliba dhibkay leeyahay baysan weli ogaanin. Macna lammaada waa naafiyo, laakiin lammaada luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa shay la filayo, yacni imaashihii iyo dhicitaankiisa lagu anfiyaa, aan weli laakiin dhicin. Yacni waxa weeyaan ruux aad doonaysa inuu aad filadah waa imaashihiisa la sugay, haddii lagu yidhahdo ma yimid lagu yidhahdo, lammaa yaji baad odhanaysaa, ama lammaa ya'ti weli muusan imaanin, laakiin waa la filayaa inuu yimaado. Yacni cadaabka rabbi ee imaan doonay la filayo weli baysan dhadhaminin wey, macana saas wey, wuusan imaan doonaa. Am cindahum, mise agtooda waxa ahaaday marka ay leeyihiin maa hebel lasoo diro, hebel lagu soo dejiyo, risaalaho lasoo diro, wax loo soo dhiibo. Am cindahum, agtooda ma waxa ahaatay khazaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa kaydadkeeda iyo khasaa'inteeda khasnadaheeda miyaa agtooda, oo iyagaa furashay furayaashaba haya miya, alli rabbigii alcasiizi ee khaaliqka ee addoommadiisa ka adkaayan laysku taagi karin, alwahaabi ee wax bixinta badnaa, amise lahuma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaatka boqortooyadeeda iyo maamulkeeda miyay leeyihin, waalardi iyo dhulka iyo baynuma inta u dhaxaysa, fataasay sheeganaya. Hadday saa leeyihiinna falyartaquu, bal ha fuuleen, fil asbaabi jidadka, siday muslimiinta salafku leeyihin, asbaabtu bimacnaa jidadka yacni aada weye samada, asbaabtii ay samada ku gaadhi lahayn ha fuuleen. Jaranjaro hadday tahay, hadday macnaha satalay tahay, hadday diyaaro tahay, sababkii ay ku gaadhi lahaayeen samada ha fuuleen wey macnaha. Oo markaa meeshii laga maamulayay adduunka ha tageen, halkaa waxaa ka soo maamuleen, hadday adduunkan maamulaa sheeganayaan wey macnaha, ma tegi karaan. Haddayna tegi karaynin meeshii wax laga maamulayay, beentood wey marka, waxbaanu gacan ku haynaayo, adduun baanu maamulaayo, samiyo dhul baa gacan ku haynaa, hadday sheegtaan been bay ku sheegayaan marka. Jundun ciidan, marka maa ciidan uun ah, jundun ciidan, ciidankaasoo maa ciidan uun ah, oo maadaasi waxaa loo isticmaalaa shayga marka la liidayo, la xaqirayo waa loo isticmaalaa, marka la weynaynayana waa loo isticmaalaa, labadaba waa suurtagal. Ciidankay ku faanayaane liita, ama ciidankay meesha isugu geeyeene iyaga la weyn ee weyn, hunaalika ciidankaasoo hunaalika halkaa ahaaday hadalku ka dhacayo, mahzuumu wey ciidankaasi mid jabayo la jabinayo wey, oo ciidamada alla jabin doona. Ciidankaasoo min alaxzaabi isbahaysatooyinka ka mid ah, isgaashaanbuurso yacni dad isgaashaanbuursada iyo qabaa'il isu tegaya macna. Kadabad qablahum qowmu nuuxin wa caadun wa fircawnu dul awtaad wa tamuudu wa qowmu luutin wa asxaabu alaykati ulaa'ika alaxzaab. In la jabin doono ciidankay sheeganayaan iyo awooddooda maxaa markhaati u ah? Waata markhaatigeediiyo dhegeysto. Kadabad waxaa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu nuuxin, nuux qoladiisii baa beenisay, wa caadun caadna ree caadna waa beeniyeen, wa fircawni fircoonna waa beeniyey, fircoonkii dul awtaadi dhakawyada u saaxiibka ah, wa samuudu ree samuudna waa beeniyeen, wa qowmu luutin luut qoladiisiina waa beenisay, wa asxaabu alaykati kaynta asxaabteediina iyo dadkeediina waa beeniyeen, ulaa'ika kuwaas ayaa alaxzaabu isbahaysata, isbahaysata wata ee tiinna ma aha wey macna. In kullun maa kullun dhammaantood mayna ahaanin kuwa lasoo sheegay, ilaa kadaba way un beeniyeen. In kullun maa kullun dhammaantood ilaa kadaba way unbeeniyeen, in kullun maa kullun dhammaantood maynan ahaanin ilaa hadday ahaadeen kadaba way beeniyeen, arrusula kuwii lasoo diray bay beeniyeen, faxaqa marka waxaa sugnaaday ciqaabi aniga ciqaabtaydii baa ku sugnaaday, saas wey macana. Wamaa yanduru ma sugayaan, haa-ulaa'i kuwanna ma sugayaan, ilaa sayxatan qayla mooye waaxidatan oo mid ah, qayladaasoo maa lahaa aysan u sugnaanin, min fawaaqin xigsin ayna u sugnaanin, xigsin aan lahayn, saas wey macana. Macnaheedu waxa weeye
ciidamadooda ay ku faanayaan iyo awooddooda waa la jebin doonaa, waa laga adkaan. Markhaatigeedu waxa weeye kuwo ka xoog badnaa ayaa laga adkaaday oo ka horreeyay iyaga, yay ahaayeen nimankii reer Nuux, nimankii loo diray waa beeniyeen, reer Caadna rasuulkiibay beeniyeen, fircoonna waa beeniyeen. fircoonkaa wuxuu ku tilmaanaa dul awtaadi, awtaadu waa jamcu watad, watadka waxaa la yidhaahdaa dhakowgaa la yidhahda, macnaha teendada marka la istaajinayo yaani qoryo yaryarba ama biro yaryarbaa dhulka loogu taagaa, markaasaa xadhkaheeda lagu xidhaa, kuwaasaa macnaha watad la yidhahdaa, awtaad baa lagu jamciya. Maxaa markaa fircoon dul awtaadi loo yihi? Laba macnoba waa suurtagal, in uu lahaan jiray dhakowyo dhulka ugu taagtaagan oo dadka uu doonayo inuu ciqaabo oo uu daldalo intuu ku kala xidho, dhakowyadaa la qaadayaa ruuxa marka la doonayo in la dilo, inta saas dhulka loogu seexiyo baa gacantaa mid lagaga dhufan, midna gacantana lagaga dhufan, midna lugtaa, midna lugtaa, isagoo saa u daldalan oo dhulka saa ugu jiifa yaa marka la dili. Sidaas dhakowyadu u isticmaali jiray inay tahay oo naxariis la-aan iyo naxariis laawannimo uu ahaa in lagu tilmaamayo waa suurtagal. Dul awtaadi in laga wado awood iyo xoogna waa suurtagal, oo ilaan teendhadu markay taagan tahay xooggeedu waa dhakowyada iyagaa haya soo ma, oo dabaysha ka celinaya, in xoog laga wadana waa suurtagaloo dhakowyo adag iyo mamlako iyo dowlad xoog badan buu lahaa oo istaagan oo dabayle ayna dhaqaajin karin, yacni si dayal aan lagu dhaqaajin karaynin buu lahaa. Saa in laga wadana waa suurtagal. Fircoonkii sidaa ahaa, isaguna waa beeniyey, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buu beeniyey, reer Samuud baa iyaguna beeniyey nebigoodii Saalix, reer Luut baa iyaguna beeniyey nebigoodii Luut ee loo diray, nimankii kaynta ayaa iyaguna beeniyey nebigii loo diray, waa reer Shucayb, nimankii nabiyullaahi Shucayb loo diray wey, asxaabul ayka, aykadaasi macnaha waa dhulkay degenaayeen oo dhul geedale oo kayma ah ayay deganaan jireen. Macna kuwaasi isbahaysato waa kuwa mar gashambuur, taasaa la yidhahdaa, nimankaasaa xoog iyo awood iyo quwad balahaa. Tiinu waxba maaha, tiinu waxba maaha, axzaabta teeganaysaan reemakow iyo carabay waxba maaha, isbahaysata taasay ahayd. Tii iyada ahayd sidaa markay ahaayeen, qolo walba oo qolyaha lasoo sheegay ka mid a rusushii ilaahay bay beeniyeen. Rusushii ilaahay hadday beeniyeenna ciqaabtaydii baa dushooda ku sugnaatay buu rabbi yihi subxaana wa tacaala. Qolo walba alla subxaana wa tacaala cagtu mariya waa la halaagay, xooggoodii iyo awooddoodii iyo ciidamadoodii iyo dowladdoodii khalaas, wax alla waxay qabatay ma jirta. Macana kuwanina hal qaylo unbay sugayaan buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, wax kaloo sugayaan ma jirte qaylo oo malagii inuu ku qayliyo nafta ka qaadi lahaa ee adduunkaba lagu halaagi lahaa, taa unbay sugayaane wax kale ma sugayaan. Qayladaasoo hal mar ah oo aan xigsin lahayn, xigsin aan lahayn, yacni fuwaaqa, fawaaqa waxaa la yidhahdaa, waxaa loo isticmaalaa geel, geelleyda aada u taqaan, geela markii la liso, hasha markii la liso, mar labaadna in la liso la doonayo, cabaar waa inay joogto. Markay waxoogaa joogto kadib ayaa marka dhiilka lagula noqon oo lasoo liso. Fuwaaqa marka waxaa la yidhahdaa muddadaa u dhaxaysa labada lismo, labada goore hasha la lisayo, labada muddadaa u dhaxaysa fawaaq la yidhahda, xigsin baa la yidhahda macnaha luqada soomaaliga. Marka dhawaaqaasi lagu dhawaaqi doono sida hasha lismadeeda loogu laabto oo kaleeta, mid lagu laaban ma ahee oo xigsin ma lahee, waa un hal mar wey, yacni waxa weye dhawaaqaasoo hal mid ah oo aan xigsin lahayn mar labada aan lagu laabanayn wey, macnaha sida hasha macnaha lismadeeda loogu laabto macnaha, oo aan muddana loo sugeynin saas wey. kadabad waxaa beenisay qablahum, kuwan hortood waxaa beenisay qawmu nuuxin, nuux qoladiisii ayaa beenisay, wa caadun ree caad baa beeniyey, wa fircawnu fircoonna waa beeniyey, fircoonkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka uu dadka ku ciqaabo ama awood iyo xoogga u saaxiibka iyo dowladda, wa samuudu ree samuud baa beeniyey, wa qawmu luutin, luut qoladiisiina waa beeniyeen, wa asxaabu laykati kaynta asxaabteediina waa beeniyeen, oo nimankii kaymaha deganaaye ree Shucayb, Shucayb qoladii loo diray macnaa ree Madyan. ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu ayaa isbahaysata, yacni ulaa'ika alaxzaabu iyagaa xoog lahaayo isbahaysata ahaayo gaashaabuur la sheego taasay ahayd wey macna xooggooda daraadeed. In kullun maa kullun mid walba maynan ahaanin, yacni dhammaan maynan ahaanin, ilaa kadaba kuwa beeniyey mooye wax kale maynan ahaanin, alrusula rususha kuwa beeniyey mooye wax kale maynan ahaanin, faxaqa markaa waxaa sugnaaday ciqaabi ciqaabtaydii baa sugnaaday markay rusushii beeniyeen oo diideen rabbi waa ciqaabay kulligood. wamaa yanduru ma sugayaan haa-ulaa'i kuwanina ilaa sayxatan qaylo mooye waaxidatan oo mid ah, taasoo qayladaasoo maa lahaa ayna u sugnaanin min fawaaqin wax xigsin ah,
iyo ku laabasho aynan u sugnaanino hal mar keliya uu nagaga kaabto. rabbanaa rabbiganaba cajil noo soo dadaji lanaa annaga noo soo dadaji qitanaa qaybtannadii noo soo dadaji aan cadaabka ku lahayn qabla yowmi alxisaabi maalinta xisaabta ka hor intaan xisaabtaba la gaadhinba ilaahu qaybtannadii hadda noo keena. isbir sabir baa la yidhi nebigow calaa maa shay dushii ku sabir yaquuluuna ay leeyihiin wadkur xus cabdanaa addoonka nagii xus daawuuda daawuud ahaa dal aydi xoogga u saaxiibka ah iyo kartida innahu maxaa yeelay innahu isagu awaabun mid noqosho badan buu ahaa oo alla u laabtay subxaana wa tacaala innaa anagu sakharnaa waan sahalnay aljibaala buurihii baan laylilay macahu daawuud la jirankiisa yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan oo alla ay u tasbiixsanayaan bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi qorax soo baxaba labadaa waqtiba wadayra shimbirihiina waan sakhirnoo iyagana waan sahalnay maxshuuratan xaal ay tahay mid lasoo kulmiyey shimbirihii oo hawada lagu kulmiyey kullun mid walba oo buurihii iyo shimbirihii leh awaabun midkii noqosho badan weeyey lahu liajli daawuuda daawuud daraaddii iyo tasbiixdii daraaddeed ayay u noqosho badan yihiinoo tasbiixda ku celinteeday ku noqnoqonayaan wey macna washadadnaa waan adkaynay mulkahu boqortooyada daawuud baan adkaynay wa aataynaahu waxaanu siinay alxikmata xikmaddiina waan siinay wa fasla alkhitaabi hadal midkiisa kala dhigdhigan waxna kala dhigdhigo oo kala qaadqaada yaanu siinay buu rabbilahi subxaana wa tacaala. macnaheedu waxa weeye wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaabi cadaabka marka loogu goodiyo loogu hanjabo aakharu idinku imaana cadaab marka la yidhaahdo yaa waxay odhanayaan ilaahayow cadaabka na loogu hanjabayo hadduu wax jiraya yacni inuusan jirin bay macnaha ku adkaysanaya noo keen bay odhanayaan maxaabaa aakhare noogu dibdhig waxaanu kulahayn ilaahu adduunka noogu keen hadda noo keen bay odhanayaan macna saas weye yacni waatan soo marnayo in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa andir calayna xijaaratan min asamaa ilaahu kan uu wato maxamed hadduu xaq yahay samada dhagaxyaan nagaga soo daa oo nabaabi anagoo dhanba yacni shayga markaad fogeynayso ood runta ka fogeynayso inuu ban yahay ad ku tilmaami rabto ayaa saa la yidhahda waa jastes macna saasay odhanayaan. nebigaa marka salawaatullahi wasalaamu caleyh hadal xumada iyo dhibkay u geysanayaan iyo aflagaadada iyo dacaayadda yaa nebiga looga tacsiyay salawatullahi wasalaamu caleyh. iska sabir baa laleeyahay nebigo, iska adkayso waxa ay leeyihiin iyo hadalkooda iyo afxumadooda isaga dulqaado, waxaadna xustaa ood xusuusataa addoonka nagii daawuud ahaa. yacni xusuuso waxa laleeyahay ku daya laleeyahay wax badan baa lagaga dayan addoonkaa nabiyullaahi daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa tilmaamo badan buu lahaa. tilmaamuhu lahaba marka nabiga laleeyay salawatullahi wasalaamu caleyhi qaado dhibaatadu ay kugu hayaan yaad kaga bixi. waxaa lagu tilmaamay nabiyullaahi daawuud calayhi salaam horta addoon ilaahay in lahaa. marka labaadna dal aydi xoog buu saaxiibah. aydiga waxaa laga wadaa waa kartida iyo xoogga uu lahaa cibaadada ilaahay subxaana wa tacaala. xoog buu lahaa, xoog adduunye muusan u lahayn iyo tabcashe xooggiisu wuxuu ku bixin jiray cibaadada alla subxaana wa tacaala iyo camal aakharuu ku bixin jiray. saas way macna. saa daraaddeed buu nabigeenu sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi yacni afdalu salaati salaatu daawuud calayhi salaam wa afdalu siyaami siyaamu daawuud. salaad waxaa ugu fadli badan tii nabiyullaahi daawuud tukan jiray, soomna waxaa ugu fadli badan tii uu nabiyullaahi yacni kii uu nabiyullaahi daawuud soomi jiray. habeenkii markii la gaadho niskii wuu seexan jiray, saddex meelood meel ka mid oo tuluthana wuu soo toosi jiro wuu soo jeedi jiray, sudusna wuu seexan jiray, sideed saac buu jiidi jiray, afar saacna wuu soo jeedi jiray, salaad buu intaa u taagnaan jiray. salaadna tukada saasaa ugu khayr badan, waqtigaa sidaasoo kaleeto u qorshaysan yaa ugu khayr badan buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu calayh. soomkiisa sooma aha soomanka ugu fadli badan ugu fiican labada maalmood ee isku xigta midna wuu soomi jiray midna waa furi jiray, soomkaasaa ugu fadli badan buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu calayh. sidaas weeye marka aada buu u cibaado badnaayo yacni awood iyo karti buu lahaa cibaadada ilaahay macna. waxaa kaloo alla uu ku tilmaamay awaab buu ahaayoo mid noqosho badan buu ahaa. haddii waxoogaa uu ilduuf ka dhaco sida inoo imaan doonto qisadiisa insha allahu tacala habeen dambe darsigeena inoogu imaan doonta, haddii ilduuf ka dhaco waxoogaa simir raxdo markaba alla usoo laaban jiray subxaana wa tacaala. waxyaalaha ilaahay uu siiyey ugu deeqay baa marka wax laynooga sheegiyo buuraha ayaan sakhirnay buu alla leeyahay isaga la jirankiisa. waan soo marnayo fii suurati saba sooma ahayn yaa inoo dambaysan qisadiisa ku soo marnay. yacani codkiisu aada buu u cod quruxsanaa markuu zabuur uu akhrinayo aada buu u cod quruxsanaan jiray. marka wax alla wixii maqlo oo dhan baa wada istaagi jirayo codkaasu macnaha u marqaami jireen oo ku jidboon jireen, markaasay la celcelin jireen oo la akhrin jireen macna buuraha.
oo haddii ay waabarkii iyo galabtii ah waa xilligu macnaha akhriyo wey. Shimbirihii sidoo kaleeta hawada markay marayaan kulligood waa istubayaan oo waa yacni waa laysku ururino ma dhaqaaqayaan, halkaasay taagnaanayan, markaasay la tasbiixsanayaan. Macna mid walba oo shimbiraha iyo buuraha ka midi wuxuu celcelinayaa tasbiixdii nabiyullaahi daawuud markuu qaado, yay ka daba qaadayaan. Macna kullu lahu awaab, saa in laga wado waa suurtagal. Kulli oo daawuud iyo buurihii iyo shimbirihii ilaahay bay u laabanayaan in la yidhahdana waa tafsiir kale, waa suurtagal. Macna boqortooyadiisii baan adkaynay buu alla leeyay, oo boqortooyo xoog badan oo aada u ballaadhan buu alla siiyey isagiiyo wiilkiisii Sulaymaanba saan soo marnay. Xikmadna waa la siiyey, xikmaddaasi maxaa laga wadaa? Murti waa ka mid, nebinimadii baa ka mid, sharci buu ilaahay siiyey subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Yacni wuxuu siiyey rabbi subxaana wa tacaala in uu hadalka wax alla wixii loo keeno wax laysku haysto inuu si cadaalada ku kala saaro. intaasoo dhan xikmadday ka mid tahay, yacni faham wanaagsan buu alla siiyey subxaana wa tacaala. wa fasla alkhidaabna waa la siiyey, fasla alkhidaab maxaa laga wadaa? Khidaabku waxa la hadalka la yidhahda, maa yukhaadawu yibaal, wixii lagu hadla la dhaha. fasligana waxaa la yidhahdaa shayga ama wax kala saara ama isaguba kala dhigdhigan ee kala saarsaaran baa la yidhahdaa. waxaa laga wadaa waxaa la siiyey hadal cad oo kala dhigdhigan oo fasiixa oo ciddii maqashaay aynan tafsiir u baahnayn, taasi waa suurtagal. ama hadal wax kala dhigdhigahayo xaq iyo baadilka kala saaray, saxda iyo khaladka kala bixinay, oo macnaha waxa weeyaan xumaantii iyo wanaagga kala saarayana waa la siiyey, iyaduna waa suurtagal. wa fasla alkhidaab, macaani kaletana mufasiriintu way ku fasiraan. oo hadalkiisa wuxuu ahaa hadal murti oo meeshii loogu talagalay buu dhigi, macna aad buu ilaahay subxaana wa tacala hadal qiib badan u siiyey. sidaana in laga wado waa suurtagal, tafaasiir kalena waa jiraan. wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiganow cajil dadaji lanaa annaga qibtanaa qaybtanadii noo soo dadaji aanu aakhara kulahayn qabla yowmi alxisaabi maalinta xisaabta ka hor, intaan maalin xisaabba la gaadhin oo laysgaadhinba ilaahu hadda noo keeno noo soo dadaji. saasay ro macnaa kibir iyo jeesteed wey. macna isbir sabir baa la yidhi nebiga, calaa maa shay dushii ku sabir, yaquuluuna ay leeyihiin hadalkooda iyo afxumadooda iskaga sabir iyo macagignimadooda. waadkur xus nebiyow cabdana addoonkanagii xus daawuuda ee daawuud ahaa dal aydi xoogga iyo kartida uu saaxiibka ahaa uu cibaadada ilaahay u leeyahay. macna innahu isagu awaabun, mid noqosho badan wey oo ilaahay ribdihiisa u noqdo oo u toobad keeno xumaa waxoogaa simbiro hadday ka dhacdo markaba soo laabta wey. macna innaa anagu sakharnaa, waan sahalnay oo waan laylinay aljibaala, buurihii macahu isaga la jirankiisa. yusabbixna xaal, see loo sakhiray, waata sida loo sakhiray, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan buurihii, bilcashiyi isaga la jirankiisa, waalishraaqi iyo macna bilcashiyi galabtii de, yusabbixna way tasbiixsanayaan bilcashiyi yacni galabtii, iyo waalishraaqi waabarkiiba qoraxdu markay soo baxayso, labada goro isagu uu tasbiixsanayo yay tasbiixda la qaadayaan oo ka daba qaadayaan. waatayra, wasakharnaa waxaan sahalay oon laylinay sidoo kale atayra shimbirihii macahu la jirankiisa, maxshuuratan xaal ay tahay mid lasoo ururiyey oo lasoo shiriyo oo laysu keenay shimbirihii. kullun, mid walba oo buurihii iyo shimbirihii ka midi awaabun, waa midkii celcelin badan wey ama ku noqnoqosho badan wey, lahu daawuud tasbiixdiisa daraaddeed ayuu tasbiixdiisa ugu noqnoqonaya. macna awaabun, midkii ku noqnoqosho badan wey tasbiixda lagu noqdo lahu daawuud daraaddii, oo daawuud tasbiixdiisa daraaddeed bay tasbiixda ugu noqnoqonaya markuu ku laabtaba, iyaguna waa ka daba qaadayaan, waa ku celinaya. taasi waa tafsiir, tafaasiir kalena waa jirtaa. washadadnaa, waan adkaynay mulkahu, boqortooyadiisaan adkayno, dhidibada u aasnay, yacni aada buu rabbi u adkeeyey oo ciidamo xoog badan iyo wuxuu u adeejiyey makhluuqaad fara badan. wa aataynahu, waxaanu siinay alxikmata, murti iyo nebinimo iyo sharci iyo faham intaba waa la yidhahdaa. macna wa fasla alkhitaabi, hadal kala dhigdhigan oo wax kala saarsaaro oo xumaanti iyo wanaagga kala dhigo xaq iyo baadilka kala saarana waan siinay buu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. hada wabilahi tawfiiq, wasala allahuma wasalama cala nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbihi.